kulanti aboon daawadayaal meel kasta joogtaan ku soo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda habeenkani caawa inaga soo gaaray qodobada warka ugu doorkaroon ee idinku haynana waxa uu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya ayaa qaabilay wasiirka caafimaadka dr jaamac cilmi cokii munaasibadda caalamiga ah ee dhooniga ayaa maanta lagu qabtay gobolka ubax waxaa lagala wareegay kooxda daacish gacan ku haynta magaalada raqqa ee dalka suuriya qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal warkeega caawa aad kula socon doontaan wasiirka caafimaadka dr jaamac cilmi cokiye oo hogaaminaya wafdi badan oo dhakhaatiirka dalka ah ayaa ka degay garoonka aadan cadde ee caasimada soomaaliya muqdisho si ay ugu gurmadaan dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay caasimada muqdisho waftiga ballaaran ee uu horkacayo wasiirka caafimaadka dr jaamac cilmi cokiye ayay siday diyaarad ay leeyihiin ciidanka cirka ee dalka waxaa si diran usoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee soomaaliya mudane yuusuf garaad cumar iyo wasiiradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee soomaaliya marwa fawziya abakar munaasabadda soo dhaweynta waxaa goobjoog ka ahaa danjiraha jabuuti u fadhiya muqdisho aadan xasan aadan iyo taliyaha howlgalka afrika ee nabad ilaalinta soomaaliya amison general cusmaan nuur subagle tallaabadani gurmadka ah ayaa ka turjumaysa isgarabtaaga walaalaha soomaaliyeed ee ku dhaawacmay qaraxa baahalnimo ee muqdisho ka dhacay sabtidii halkaas ay ku geeriyoodeen ku dhawaad 300 oo qof halka tiro intaasi leegna ay ku dhaawacantay kadib qaraxa ka dhacay muqdisho jamhuuriyadda jabuuti ayaa ka jawaabtay si ficil ah gurmad loo baahan yahay waxayna waftiga wehelinaya 40 oo dawooyin iyo dhakhaatiir tiro badan oo reer jabuuti ah uu ka howlgeli doonaa muddo magaalada muqdisho si tiraayeen howlgalka badbaadinta dhaawacyada ku jira dhakhtarada muqdisho wasiirka caafimaadka dr jaamac cilmi cokiye ayaa waxa xafiiskiisa ku qaabilay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya xasan cali khayre kulankaasi oo ku dhacay jawi walaaltinimo waxaa labada dhinac ay kaga wada hadleen iskaashiga walaaltinimo iyo xiriirka taariikhiga ah ee u dhexeeya labada dal ee walaalka ah ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya xasan cali khayre ayaa waxa uu mahadnaq ballaaran usoo jeediyey jamhuuriyadda jabuuti iyo madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle oo mar waliba taageero la garab jooga oo walaaltinimo dadka soomaaliya oo mid taariikh tu ka marag furayso oo ah mid muuqata oo wax ku ool ah kulankaasi waxa u joogay wasiirka arrimaha dibadda mudane yuusuf garaad cumar wasiiradda haweenka xukuumadda federaalk soomaaliya marwo fawziya abubakar waxaana aanu waraysi la yeelanay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya xasan cali khayre waxaana u dhisatan dhammaan racab shacabka reer jabuuti oo idaawanaya anigoo ku hadlaya magaca shacabka soomaaliyeed iyo dowladda soomaaliyeedba dadka soomaaliyeed aad bay raalli idinkaga yihiin waa mahadsan tihiin salaan kalgacaltooye ayaan idinkaga soo dirnay magaalada muqdisho wasiirka iyo safiirkuna waa mahadsan yihiin wasiirka caafimaadka dr jaamac cilmi cokiye waxaa sidoo kale qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda soomaaliya ku qaabilay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo wafdi badan oo dhakhaatiir ah oo uu hogaaminayo wasiirka caafimaadka jamhuuriyadda jabuuti oo uu ka mid yahay oo u yimid muqdisho in ay u gurmadaan dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay caasimada ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ka qaybgalka howlaha lagu badbaadinayo dadka ku dhaawacmay qaraxa argagixiso ee sabtidii ka dhacay caasimada soomaaliya wasiirka caafimaadka dr jaamac cilmi cokiye ayaa sheegay in dhakhaatiirtan ay u yimaadeen in ay baxnaaniyaan dhaawacyadii qaraxii ka dhacay muqdisho waxaana uu xusay wasiirku inaan wadno dawooyin loogu talagalay dadka qaba dhaawacyada waxaana uu gudbiyey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya dareenka dadweynaha reer jabuuti oo aad uga xun dhibta soo food saartay dadka aanu walaalaha nahay ee soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa waxa ugu horeyn uu soo dhaweyn wanaagsan uu u rajeeyey wafdiga jamhuuriyadda jabuuti ee uu horkacayo wasiirka caafimaadka waxaana uga mahad celiyey jamhuuriyadda jabuuti sida walaaltinimada leh ee mar walba ay jabuuti u garab joogto walaalahooga soomaaliyeed
جمهوريه جيبوتي ايا اه دولتي اوغو هوريسه اي عيدمده قيب كنوقدان هولغالكا افريكان نبد الىلينتا دالكا سوماليا يدو غولو واوين كسو هويساي دادالكا لوغو جيرو نبدينتا دالكا سي غارهان عيدانكا هيل ولال او وخقبد كوغو اي كوديرسادين دادوينها سوماليا مدحوينها جمهوريه فيدرالكا سوماليا محمد عبد الله فرماجو ايا وها او مهنق كل يلعب أحضر جمهورية جيبوتي يمدحوينها جمهورية مدني إسماعيل عمر جيلي أو هل يهبين أغشرة حد با أكران كوغا أبو يري أبو تاقيري دا إيو هرأو سعدك أمد سوماليات وحا أو شاقي أو كلا أغو هرين إن أو مهاد علينا يو وفتيقة بلارن أو هركا عي وزيركا عافماتك دكتور جامع علم عكي أو إنو غي يمد بيوري قرمد كديب قرحي أي فوليين أرقق حسادة نبديدك أشباب أو قيستي قريدة أداد كبادن بيوري صد لباب بقل ما حا مركة له أمهاد علينا يا أيور الدولة جيبوتي يددوينها رير جيبوتي أو ينوغو داقاي صدن لخاطر يددوين أو لوغو تلاقر إن لوغو قرمدو دادك داوعة كجرة اسبتالك مقدشو قيب طلبات غرغار كدووين كا لوغو تلاقر دادك وحيال لدوك سو قاردي قرحية دي مقدشو وحا ماان تدالك كاك عيتمي ديورة دي لباد غرغار كان ايا كاكوبنا gar kan iyo ka koobna dawooyin lagu daweynayo dadka ku dhaawacmay qaraxii gilgilay shacabiga Soomaaliyeed waxana uu ku turjumayaa sida uga go'antay had iyo goor taageerada jamhuuriyadda Jabuuti ee ila garab joogan dadka aan walaalkanahay ee Soomaaliya wasiirka caafimaadka Dr. Jaamac Cilmi Cukiye oo aanu wareysi la yeelanay kadib kulkii uu ka dagay garoonka Aadan Cade oo uu gaaray dalka Soomaaliya oo uu la kulmay masuuliyiinta dalka سيكون هرايو مدحوينها جمهورية ده وحا ونوغا ورمي وجدد سعدالك وكتغي دالك الصومالي وحنوري ايد بادو مهات سنتاي وحاويان ودنك جيبوتي يو ودنك الصومالي والابودونا والالا اولي قودي لابودونا كالتاقية مسر دبات مركز جو تكالا مغنان كاريا ماها سيدا اوجد مدحونا دالك مدحونا اسماعيل عمر جيلي دالك جيبوتي مركيب امر حكوب بحشاي انا قرب استاق وناكسن لاتوصو ولا لهن الصومالية ده دبات داسي ay ku habsatay ee tacsida tiiraynada ay ku timiday anaguna anagu waxba dhaka dambe dhigineen markiiba inaan is in wasaaradda caafimaadku ay isku la tagto dhakhaatiirta ugu wanaagsan ay maxaan ku dhahay doorato sayalkan ugu soo dirteen ku dadaalnay 30 qof oo dhakhaatiir iyo isku jira maxaan ku dhahay kalkaaliyahoogi ayaa halka soo gaaray gaar ahaan dhakhaatiirta qalitaanka amba markay meeli wax noqoto kuwii tolayay qalayay nadiifinay kuwii lafay haday jabto lafti dib u hagaajinay sameeyay tolayay hadii bir la gelinay biraha gelinay kuwa ayaan soo badanay dhakhaatiir timiday tiradoodu waa 30 laba gabdhood iyo dhowr 28 wiil weeyaan anna kuwii ilaa halkan dhukan hadii inta madaxa ka sareey qofku wax ka noqdo kuwii arintaas galay ayaan soo dirnay dawadoodina way sitaan dowdu inta kuma joogsanaysay inaan insha Allah arborki jibuuti dow kale way taalaa diyaaradu markay ma ka noqoto ayay insha Allah soo qaadi doontaa dib u keeni doontaa anna walaashay halkan aad bay igu soo dhaweysay walaashay wasiirada caafimaadka ee wadanka Soomaaliya aad bay soo dhaweysay sidii wasiir caafimaadyadana waa soo gaarsiiyay dambaalna waan ka sidii madaxweynaha dalka Jabuuti madaxweyne Ismaaciil Umar Gelle oo uu u gudbiyay madaxweynaha dalka Soomaaliya madaxweyne Farmaajo ayaan gudbiyay in aanu sheegana حنون كاسي مانتا صوماليا هيا كودعي إنو كلي يتكود عنا أنكونا أن سيداو حنو سني سنيلا حنو سنينو سيداو نحنا نيلا نحنو سيداو أوي سنو نيلو أوي نو أيان أشيغني أن مدحونا أن سوغار سنة سونا أدبو أرنتا سنو أغا تقبلي أن أبا هدو يراحنا هلقا كمو جوك سنة ويحال لي ويحان كرين ناكالي غرغار هوي هي هو واني لقرب جوكنا مدحونا دل كوح أمر كو بحيي وحال لي ويحي لكريو إنا لقبتو هدي أن ستو سيسا ولالتيني مدى كالقعيلك
oo qabo Soomaaliya ee gaar ahaan madaxweynihiisa madaxweyne Farmaajo ilama aan marka burburka wadanka Soomaaliya ilama maantana Jabuuti waxay ka geysatay gacan wadagsuntiin dhan meelna kaga ma tagin dadaal waxay galeen ilama shirkii arta ilama dabadeed wadagsuntiin madaxweynuhu saamu dhaxdu xidhan yahay madaxweyne Ismaaciil Umar Gelle sida uu u garab galo oo arintaas u wado had iyo habeen yuu ku jira sagii walaalkii formaajan way wala shakeysteen khadka telefoonka ay ku wala hadleen halkaan kuma joogsanay wixii kale aan karayno dhana waan soo direyna dhaqatiirta halkaan keenayna waxaan gacanta uga gelinay wasaaradda caafimaadka iyo walaalkii aadan maxaa safiirka Jabuuti halkani Soomaali madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo oo kulankii uu la yeeshay wasiirka caafimaadka kadib wareysi aan la yeelanay waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda ee federaalka Soomaaliya oo mahadnaq kal iyo laab ah u diray jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Geele oo had iyo habeen heegan ugu jira hadba karankoogo inta uu yahay ayuu sheegay ee madaxweynuhu taageerida iyo hore u socodka ummada Soomaaliyeed waxa uu sheegay ugu horaan inuu uga mahadcelinayo waftiga ballaaran ee uu horkacayo wasiirka caafimaadka Dr. Jaamac Cilmi Cokiye oo inoogu yimid buuri gurmad kadib qaraxii ay ka fuliyeen argagixisada nabadiidka shabaab oo geystay geerida dad badan waxa markale aan u mahadcelinayaa ayuu sheegay madaxweyne Farmaajo dowladda Jabuuti iyo dadweynaha reer Jabuuti oo inoogu deeqay buuri 30 dhakhaatiir ah iyo daawooyin loogu talagalay in lagu gurmado dadka dhaawaca ee ku jira isbitaalada Muqdisho waxaanu ogsoonahay in qarax uu ka dhacay Muqdisho sidaas darteed jamhuuriyadda Jabuuti ayaa qayb libaax ka qaadatay gargaar u fidinta dadka aan walaalahanahay ee Soomaaliya hadii ay noqoto dawooyin iyo hadii sidoo kale ay noqoto in loo daro dhakhaatiiro takhasus ah iyo kuwa kale waxa hadaba faahfaahin intaasi ka badan inaga siinaya waa wariye Maxamed Cabdiraxmaan oo igala qayb qaadanaya warka caawa محمد سؤاشيدو وحا ايتا هاي جمهوريه جبوتي قيب انتين لك بكا قادة تقرقر وفدين تا ومدى صوماليه اهد ايادو ما سنتا يفاوض مو قرقر وفدين تا ومدى صوماليه جمهوريه جبوتي دور اهد او بلاران اهد مهيمة رونتي ayay ka qayb qaadatay waxa jamhuuriyadda Jabuuti kadib markii qaraxa la beegsaday walaalaha Soomaaliyeed ay isla markiiba ka jawaab celisay waxana ay u dirtay wafdi aad u ballaaran oo uu urkacay wasiirka caafimaadka Dr. Jaamac Cilmi Cokiye iyo waliba 30 dhakhaatiir oo isugu jira kuwa takhasus ah iyo kuwa kaleba si gargaar caafimaadeed loogu fidiyo dadkii iyagu waxyeelada ba'an ay ka soo gaareen qaraxaasi bahalimo ee runtii lala beegsaday dad shicib ah oo rayda runtii qaraxaasi qarax aad looga xumaaday beesha caalamka runtii aad ayuu xumaatay ayuu ahaa qaraxaasi Faadumooy jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ugu horeyntiiba u diirnaxday walaalaha Soomaaliyeed kana jawaabtay markiiba madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Geele ayaa amar cad ku bixiyay in wafdi ballaaran Soomaaliya loo diro kuwaasoo ka kooban dhakhaatiir iskugu jira takhasus iyo kuwo kale waxaa sidoo kale loogu deeqay walaalaha Soomaaliyeed Faadumooy gargaar dawooyina oo runtii kabaya waxna u taraya walaalaha Soomaaliyeed ee waxyeelada baan ay ka soo gaadhay qaraxaasi bahalnimo waxaan ognahay in tirada dhimashadu ay kor u sii dhaaftay 200 hadaba si aan wax faahfaahina xaaladaasi aan ugu ogaano waxa khadka telefoonka si toos ah inoogu jira wariyeena RTD ee ku sugan Muqdisho wariye Ismaaciil Umar Ciige oo isagu aan wax ka weydin doona Faadumooy xaaladda hadda ay ku sugan tahay Muqdisho habeen wanaagsan Ismaaciil ugu horeynta waxa aad inooga warramay doontaa gargaarkii labaad ee maanta la gaarsiiyay magaalada Muqdisho iyo weliba howlgalka ballaaran ee caafimaadeed ee dhakhaatiirta reer Jabuuti ay Muqdisho ka fulinayaan iyo xaaladda ammaan ee Muqdisho haatan ay ku sugan tahay aad baad maantahay maxamed cabdiraxmaan adba sida baad waajisay xubno dhakhaatiir ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho runtii oran kari maayo wafdi ayay ahaayeen laakiin waxay ahaayeen koox dumar ah oo soo gaaray magaalada Muqdisho una horkacayay wasiirka caafimaadka maalintii shalay toos biyaad ku arkeen basawirada haddaba waxaa kadib intaasi wasiirka iyo shalayto maatinkiisii maanta
magaalada muqdisho soo gaaray cadad ka kooban ilaa 40 oo daawooyin noocyo kala duwan isugu jira oo magaalada muqdisho soo gaaray gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Aden Cabde ayadoo halkaas ay kamid tahay diyaaradaha xamuulka ee ciidamada heerka ee jamhuuriyadda Jabuuti waxaan halkaas u yahay buux qaabilay wasiiraha Jabuuti ee magaalada Kabiyaha Muqdisho Aden Axmed Aadi ayadoo halkaas ay sidoo kale u yimaadeen munaasabadda gudoonka ee gargaarkan iyo deeqdan walaalaha Soomaaliyeed loogu talagalay ee ka imid wasaaradda caafimaadka ee Jabuuti madax ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya sida wasiir xigeenka beeraha iyo wasiir xigeenka tacliinta sare waxa kale oo u joogay howlwadeennada safaaradda saraakiisha sare ee ciidamada Amison sida taliyaha ugu sarreeya ciidamada Amison ee magaalada Muqdisho xaruntiisa ay tahay jarnaal Cismaan Nuur Sumadle deeqdan ayaa waxa ay ka mid tahay deeqaha kala duwan ee soo gaaray magaalada Muqdisho oo ay soo dirayaan dalalka walaalaha iyo saaxiibtaba ay yihiin dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed ee runtii marka loo eego gargaarada ka imaneysa Mareykan amba Kenya ee dalgooyna wax weyn maaha ilaa 4 ayaa dowladdu ay keentay laakiin marka loo eego awoodda dalkeena iyo Faransiiska waxa weeyaan waa mid weyn arrintaasi oo si weyn ay uga mahadceliyeen dareensiintiina madaxda jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya oo xasi aada iyagu wax markaas u soo dhaweeyey garabtaaga markasta iyo door kasta Jabuuti markaasi ay kusoo ay ku garabtaagan tahay walaalaha Soomaaliyeed waxaa sidoo kale la qaaday dadkii ku dhaawacmay qarasiyey ka dhacay magaalada Muqdisho maalintii Sabtidii ee dhimashada dadan geystay iyadoo qaarkooda la geeyey qortoon qaarna la geeyey Turkiga waxaa sheegay jirta in Jabuuti aanay suginba intaa loo keenayo daawaca balse kooxda gurmadka dhaqaatiirta oo dhowr iyo 30 ka kooban dhaqaatiira oo isugu jira takhasusyo kala duwan kuwa guud iyo yaqaanada dhinaca wasaaradda caafimaadka ay shalayto si degdeg ah u soo gaareen isla haatana hawsha ay galeen iyo markiiba garab joogsaday runtii walaalaha dhaqaatiirta ee Soomaaliya oo hawsha dhacday aad iyo aad ay uga fara badantay cismitaasan ay ka sanbateen runtii tirada dhaawacayaala weli Muqdisho miiskeeda waa ay tirsanaysaa tirada dadka ku joogay kolba tira ayaa soo baxaysa waa ay sii kordhaysaa ilaa 300 ilaa 400 baa wararka qaar ay sheegayaan dad ayaa weli burburkii sii hoos jira Cabdismaan oo maxamed cabdiraxmaan oo telefoonka kasoo hoos jiraya dad baa laga soo saaray burburka xarunta gurmadka qaran oogu magacaabay oo gurmadka hawlihiisa ka tara socdaan ayaa magaalada Muqdisho laga sameeyey oo wasaaradda howlaha degmada iyo mas-uuliyiinta maareynteeda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaban qaadashay iyadoo dhammaan dadka sayidkana hawshan ay u gunteen dad aan dowlad ahayn iyadan ahayn gurmadka aan ahay oo shacab ah ayaa hawshan wada dad fara badan hooyooyin fara badan waxa ay ka hor ooyayaan dhulka burburku meesha uu ka dhacay qaraxu oo runtii hooyada waxaa jirta 4 wiil ay dhashayba halkaasi ay kaga geeriyoodeen qarax xasantidii dhacay oo runtii waa qaraxii ugu weynaa ee magaalada Muqdisho ka dhaca oo soo mara haddii aan si warguud kaa siiyo dhibaato ka dhacday bal ka soo qaadeen isguiska hangeela oo gaadhay ilaa iyo maxaan kugu tilmaamaa shindeedii magaalada Jabuuti meelahan ama ilaa barashalaambowdaba dad aan ku dawayn goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa ku geeriyooday oo jidka iyo qaraxa gariirkiisii uu qaar wadnaha gooyay shaqafyada ayaa ka kacay guryo aan u dhaweynba dadkii u dhawaana maxamed cabdiraxmaan maxaad u malayn kartaa markaa weli magaalada Muqdisho geerigiya iyo baroodiixdii ayaa ku jirtaa calanka hoosta loosu dhigay sida madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo uu sheegayna oo uu go'aamiyeyna waxa hoos loo dhigay calanka Soomaaliya oo iyo calanka kale ee dhammaan safaaradaha ee magaalada Muqdisho xadegan iyo guud ahaan dalka Soomaaliya oo murugadaasi iyadoo Jabuutina runtii ay aad ula qaybsamayso urugada iyo ciilkaasi iyo dadkaasi ummadda walaalaha Soomaaliyeed soo gaaray. Aad ayaad u mahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa wariyaheena
إسماعيل عمر عيجي وستوسا عن خط كل حديثني مقدشين كوسجن دارنا السعودية فاضموي وفتي جبوتي لقدري وحنا أجنهاي إن جرجاركي لجارسيي رنتي واحد تربضن ويا شيء استمر كان لجودوي ذات كييجو داو عاليستا وكسوغاري وحنا أجنهاي فاضموي إلا إن إلا حتى سمت بحنت واي سعوتو وبربر كوستيسا كربا ميد لجسو ساريو حالة داسي ويدو رنتي أد أحن dadkuna ay ka wada xumaadeen ayaa waxa dhacday in jamhuuriyadda Jibuuti ay kulkiiba ka jawaabto waxana tusaale u ah waftigi la gaarsiiyay dawooyinkii la geeyay qaybtii labaad ee maanta la diray iyadoo waliba wasiirka wareysigiisa ku sheegay in gargaarku intaa ku istaagayeen balse jamhuuriyadda Jibuuti ay si weydoonto inkastoo nognahay in jamhuuriyadda Jibuuti mar walba walaalaha Soomaaliyeed ay heel iyo hoob la garab taagan tahay isla mar ahaantaana ay qayb libaax ka qaatay faadmooy dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed مهد سند محمد عبد الرحمن سومالي يا جبوتي وضد ولالة سدوا كلنا قل يدير بين النهاي هذي أنا قصص عنه وراك ضلك أون وزير كريم هدي بده يسكاشي عالمي جا أهنا فين كحكومة مدن محمد علي يوسف يا سوى دشر قدومي ولا قدومي دي جيسا وزير كريم هدي بده تاجيك سيروجين أزلاف كلان كلابات إدقالها إسكاشيغا عربيد إيادو قيبكا أه إيهين دلالكا آسيادا دحي أزربجان وحانا شركة سوكا قف صومي حارون تا دو جانبيك عاسمت دا داجسكان وحانا هالبيك لوغو دورتي هورو أماركا إيه مالغاشيغا مناسبة دا فرنتان كايا وحورمودكا أه مدحوينها جمهورية دا داجسكان إيه ممالي رحمون وزير كاريما هدي بده ايا وحو هوسكا حريقي ان هاولوها كلان كلاباد ايهين طلابة اهورلة كو آدن اسمها مستقبل كوصر ايسان كبعة ايو بدبادة ايو وليبا مالمارين تا اسكاش عاد اولا بجيسود اهوي كفا ايديسان ايان دلالكا عربيد ايو دلالكا آسيا دلحي ايو أزربجان وزير كو حمتا سرعيي ان اي درو سيدي درورو اتهاي الا مالماريو ندام لغو هلقليو سيلو قارو ujeedooyinka la rabo in la gaaro iyo intii lagu guda jiray hawlaha shirkaasi wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane maxamuud cali yusuf ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha dalkaasi oo ay labada dhinac ay isla soo qaadeen su'aalo ku saabsan dano ay ka mid yihiin iyo waliba xiriirka laba geesoodka iyo horumarka xaaladda gobolka iyo iskaashiga u dhexeeya dalalka carabeed waxaan wasiirka socdaalkaasi ku weelinayay danjiraha jabuuti u fadhiya masar iyo gaasimaha واحدة عربات وزارة أرمها ديبدا يلتريها أغاسينك وزارة بيرها أولاك عشان يساعدها بام إفاو يونسيف أيا قبل أبقو قبان قابسي مناسبة عالميقة دونيقة واكن محمود بلحان وقف اللوني سيدا سند والبا وزارة بيرها أو كاشان يسا هاي أدى بام يفاو يونسيف أيا وحا إسو قبان قابسي مالنتا عالميقة عندا مناسبة دا مالنتا عالميقة أيا سند كان وحا يكاد عدى قبل كأبق وحا نكاقب غلي وفد هير سرا وهوغا من يو وزير كبيرها مدن محمد أحمد عوالي حالكا سيو لغو سو دوويي مركو حالكا سي غاري وزير كايا وحا حالكا سي كو سو دوويي بريفيق قبل كاسي حسن دابلي أحمد يا مسولين تا قبل كأبق وفد ayaa waxa ay ka wada hadleen munaasabada maalintani wasiirka beeraha biyaha iyo kalluumeysiga mudane maxamed axmed awale wafdiga la socday ayaa waxa kamid ahaa wakiilka hay'adda FAO ee Djibouti iyo wakiilka qaramada midoobay ee Djibouti Barbara Menzi iyo wakiilka OEM ee Djibouti ee masuuliyiinta hay'adaha cunada iyo hay'adda qaxootiga halbeega sanadkan loo qaatay munaasabadaasi ayaa waxa uu ahaa cunada iyo beeraha sidoo kale waxaa lagu soo qaaday isbeddelka socdaalka iyo maalgelinta ammaanka cunada iyo waliba horumarinta dadka reer miyiga gobolka Obaq waxa uu ku yaalaa meel istaraatiiji ah inkastoo uu leeyahay biyaha ugu sareeya biyaha ugu badan ee dalka sidoo kalena waxa uu leeyahay badda ugu kalluun badan dalka maanta waxa ay tahay inaan ka faa'iideysano gaar ahaan bixinta sidii aan uga bixi lahayn abaaraha waxaana muhiim ayaa waxa ay tahay mid ay ka qayb qaadanayso xukuumadu wakiilka FAO iyo Plid ayaa iyaguna ka hadlay munaasabadaasi waxana ay ka xog wareemeen qiimaha ay leedahay maalintan waxana hadlay kamisada cette année comme vous le savez le thème choisi
سيدا أدوكتوهين هالبيقة لوقع تساند كان ايا وحا او يهي إزبدن الكي وناجنت حالات دا صعداء الكي يلالنت عناد اي هرومرينت باديها سيدا لوغا شاقين لها ايا وحا إسكاكا سادي أوروكا قرمادة ميدوبي ايا هاي أدى عناد أدونك ايا هاي أدى صعداء الكا كواسي او لكا شدي وزارد براها مناسبات دا مالنت عالميقا ايا هوليهيقو اي كبلو دان حرونت مركازي وحانا سوق بانقابيي حافيز كبراها ايا درتا وحا فرصد اي نوع انان كسو قيب قلنا مناسبات دان دقاح دقا حافيز كعصوب اي كلوميسيق اي قبل كان اوبخ pour célébrer cette journée très importante مناسبتنا ايا وحا اي تهي مد ادو قيمة بدن او كسابسان دنك النفقات الدمان مان تسيدو كلا وحا لغو سو قادي او لغا هاليا دادك سو قلو تيغا هادي اي نقوطة سوماليا امبابا ايتوبيا يدلالك كلا دباتدو كجرتو اروكا عالميغا سعودالك وحا اي كشقيان فرصدو اي ولا لهين هلين او انغا ان حيسانو اسحابتين حالكن جوغا وحا ان كولا تلين ايا انا سيو دا جيرا اي وحا القلان اي لوا دا شقيان يغو او لكاشان ايا مدحدة حكومة دا وزيركا بيرها بيها يتران قحولها مدنة محمد أحمد عوالي ويساقنا مناسبة داسي إكاها اللي وحا او شاقي إن مناسبة دا مانتا لدورتي إن لكو قبطو قبلكا أوه عيسى ايا نوسيقى دلانيسي مركا هوري وحان سود دوين كاقيب غلاياشا مناسبة دا داقا حديقا دسمها غوبتا غناسيقا كلوميسيقا يو قبوجيها اي لغو كايدين ايو كلون كالاقا سوسا عروبة دا قبلكا أوبوه وحان انتاسي كدب حنباليين قوان قابياشا كسو شقيهي نظام كحفلت دن ارون تي لهرگنين وحوالي باو ددال اه موضوع عاني هالباق اوغو دوراني ماانتا وحاو كارو قادايا تيدا هولغال ايكو ايدن كلوميسيغا ايو هرومر كيسا انتبا وحان اوڈان كالسوغايا اماكا عنادا ايو داريال كديگانكا ايو وحكا بدلسا حالادا هنولاليد ايو مدى مستقبل سعودالكا شخصيا مركان معانا استاي موضوع عاني وحايلا ايكا تيميد اداك او سورتوبين ازدحقالينتا برنامشكا بيرها بيها ايو عريمها سعودالكا بالس وحانو اركا mid faa'iido u leh gobolkani oo hodan ku ah khayraadka beeraha iyo kalluumeysiga waxa maanta dhagaxaan u dhigana goob laga hirgelin doono dhismo aad u weyn oo lagu kala iibsanayo kalluunka sidoo kalena ganacsatada kalluunka ay heli doonaan qaboojiye ku kaydsadaan kalluunka iyo mashiin soo tuurta barafka oo ku socda tamarta cadceedda مناسبة داني عالميقة لونيقة يو وحسو سارك بيرها ايا وفتيقة وهركة ايا وزيركة بيرها بيها يو تران قحولها اي جيدوكو بيرين حارون تا قحوتيقة يمنيد كوتا الله قبل كا ابو حارون تا مركازي طلبات دينا وحايلة حريدة لدقال لانكا دبر قوين تا جيدها يئين لقوية جيدها يسيدو كلا قرحينتا مغالا مدحدا وحانا اي قايب كتا هاي امد لغو دونيو ان لدغالان كا اباراها يو سيدو كاله سو جيداشدا دايها برشدا تاسي او قايب كا اه جيد بارستو ان او سو جيدو بريعدا ددوينها وحانا سعدال كاسي وزير كا بارها بيها يتران كحولاها كوه هيلين يي وفتي بلاعران وكميدي هاي اغاسيمها قود حافيس كا اونياد انتاسي كدب وزير كا بارها بيها يتران كحولاها ايا داقح ديقاي حارون تا لغو تالاقالي ان لغو كلا يبسدو كالون كا يو سيدو كلا دسمهاني لغو تالاقالي نكفا يديسان رير وبوخ غيو سيدو كلا تدكا قحوتيا يمانات كسوغان قبلكا أبوخ دسمها حارون تاني وحا قيبقي هاي لدقالانكا عمالا آنتا يو إن أبابلكا إن دلنتو أي إسكود وشاقايستا تاسوان وقو تلاقا لإنان مدقامن آنكودا ماينو إساقو أو أينغا عاورين دي عمبارا ريفكا يو درسان دلبشكا يو منيسير كركتكي كبدا مانبا آن إسود غرب جوغنو إيو قيبتا أبوخ دريكسوغا بريفيغا دمانبا اينا ودى قلب جوان سيدك ديگان وانو دماينينا انشاء الله هدو الى هيرادو داد كنا رالبك ودى نقن دونان وانو كفرحين دونان اتكاس دبا هدو الى هيرادو
وزيرك أرما إسلام كلاقن كي يوقف تمضان مؤمن حسن برا يا ما أنت حفيز كيسا كقابلة وكيلك جودي عالمي جاي هاي دبش عاس وقابلا برنامج شد أرما إسلام كدكتور لطيف مباك أو بوقشة هولد كتشو قدلك وجدد بوقشة أنا يا هاي كر قادة حريرك هاي دسيف يا هاي د إسلام جاي أي وزارة ومدى حكاية هاي وزيركو تاسو كوسابسا حق حقوق الإنسان كجود هالين وكيلك سي سعر يا وسو قد بيه هوشة الله إجمي وحنا وهاستا كحرقة دور كجبوتي أكو أذن حل انتخلافات كي تجريدة سيسار أي مر والبلد قرب جوكتو أهير قبل وزيرك يا كوب لان قاضي إن ودردر قري لي حريرك أو أي كسب حيا نتيجين وحكو أول أه وزير الدولة قابل سن بلارين تمام الخمدان حمد محمد أرميس أي قدومية كلنا يسكوي مدن قدوميةشة مامر هوسيد كا ماير كا مقالمة دحدا مروفاتو مع عوالي عثمان قولان قاني وحا أولا حلدا وضا شقاين تبو حدا مسؤولين تمامر هوسيد كا يو وزارة ده أي خصيصو وزارة ده أي خصيصو سيدا حقاين تاريمها بلشدا سيلو غور بحيو لونا دياريو دور كا يهوش الله إجماء انتبا قولان قاني ياسيو دجرو سو قبان قابيين وزارة ده بلارين تمامر كا يو حقاين تاريمها بلشدا وحنا وغهرين هذا الكتشدية وزيرك أرميس أو حسين إن ضرورة هي إن لقى قيب قشو مسؤولين تا مامر هوسيد كمشاريع دا حقهين تا أرمها بلشدة دا وديال وركا عاوة وحا آنو قصو قادلنا قرمو كو رميسا هرو ومركا هاوينكو أي كو تلاف سدين تاسي أو قيب كا أه دادال كحوغن أي هاوينكو كجيران كروقاددا نقالها يوسيدو كله هرو ومركا دالكا واكن ناصر عمر ينوسو دياري قرمو داسي قدو واحد مدح وينها جمهورية مدن إسماعيل عمر قيلم أيها وحاوطان يمركي لاضرته غانكا دالكا وميل مريي استراتيجيد قران او كو ادان كالين غلينتا هاوينكا ايو اناي كا قيب قاطان هورو ماركا دقالها غناعسيغا سياسادا ايو بلشو اي جمهورية دا جبوتي مروضو كوباد اي دالكا برو خضر محمود حيد ايا وحاي هرموتكن لقطي حيلاغا سوعي كدن بيي مشاريع فرابادان او لاغو تلاقل دردر غلينتا هاوينكا جبوتي ايضا مدحوين قيلنا او ميل مريي اونا انسيحيي وزارادا هورو مارينتا هاوينكا مركوغو ريسي حيلاغاسي هاوين فرا بدن او رير جبوتية ايا وحا يكفا يديستين برنام شده هرودنگ هاوين كي امرو دا كوباد اي استوك الحكومة دا جمهورية دا جبوتي كواس وكوسا عصنا توابر كعرفادها وحبار شده هاوين كا شغلين تا هاوين كا اي اينا كي قيب قاعتان قوانا دا الدولة دا قبلها رير جبوتية كفا يديستين برنام شده كالين قلين تا هاوين كا جبوتي ايا وحا كمي دا نستيحو او دقن دقم دا بلبلة اي جمهورية دا جبوتي وحانا قبضاني اي كاميتا اي بقلال قبضا او كفا ايديستي برامشكي بلانا اي توبارك عيدمدو اي بحينيين اي سيناغا كاسو كي يميدي مدحوينها جمهورية دا مدن اسماعيل عمر قيلي حدبا قبضاني اي اي وحال كاسي اي كبارتاي ويدا بابورتا اي دو خقولي ستي رصد دي برميدا بيدا اي لغو دا بابورتا يريار balse nasteexo halkaas kuma yahkan kuma na joojin ee waxa intaas ka dib ay gashay dadaal dheer oo ay ku biirsatay inay gaadho rasada wadada baabuurta waaweyn ee loo yaqaan xamuulka kaas oo ah baabuurta remorkeerka maanta gabadhan nasteexo waxa ay noqotay gabadhii ugu horeysay ee reer Djibouti ee darawalka noqota baabuurta xamuulka ee isku xoreeya jamhuuriyadda Djibouti iyo jamhuuriyadda federaalka Ethiopia وعنا قبضاني اهي نو شاكتي انا يوسو شاقيسان شركادة فرابادان او ترانزيتارا كواسو حقادا حمولكا ايا بادي عادها اسكوحرا جبوتي يا ايتوبيا نستيحو وحا حدا با ايو شاقيسان شركادة ايست افريكا لوجيستيك او كاميدا شركادة هاقار كاولي بابورت حمولكا ودانا باشا برقا او شوفير احا احنا حدا ما رأيها بابورت شركادة سي ايا انو اغوار رمي نستيحو سيدا اواركو وحنا ويري Kebanda wahang kukur ni, aku dari zaman di sini sokir bana, jadi tanya peran itu kan, anu kau waktu zaman ni yang mengajar di sini itu dia, kebetulan bahasan leda air kelin tu, ama polka motor ka, elaga bukio, ini dikit dikit kapin kata lah atai, dan lagi dikalin dikit na ay, mardi, sekalau berten, kau kiri kapin kata lah atai, kau bahasa dia tu sokir atai, ayat ni ki Bumiste bancarli jadi ibu borga ibu bufi kiri gate baku kereta itu kau bayar lebih mahal. Malin tak tangkap bilawa in an anu kabarnya diskinin garasi. En harga chauffeur ni mula makan ya aku hat badam baik kau lagi sah. Aktiviti ni dah buang kaya apa. Tapi na kerja tanam kanu sekarang leda istiab dulu istiab kaya ka. Kelabu raya.
أيام اللي قبل ده سوى قبل عاي كاسة شقادة كل إسلام كتير شقادة كل مدي. ثلاثين كنا تريح أول مرة جارية يرى كل كتير. أو كل اللي أو كل كرسون هاي هنا هي ما تقارن هاي سيد الرجع هاي كهور هاي سيد الرجع تام. sidoo kale nafteexo ayaa waxa ay warbixin gudinaga siisay darantirooyinkii kala duwanaa ee soo martay koor inta ay noqon darawal baabuurta xamuulka qaada ay isku xula jamhuuriyadda Djibouti iyo jamhuuriyadda federaalka Ethiopia بعدين ما نقصارين وان دلالي دلال كي جهل كا بيجرسي وحن تجي واسير كتير كده حاسين وحن لو بقى شقينا يوم شركة دور سو حياة قلاشينا قلاش قيني والله بنتسى حديد كا بعدين وان كسر دلالي وحن بتجي عمودة ينزل جري بعدين وحن مدير دبري في أيام سوشكا وحن بيجري على تهاي ده ومالك سجك جام مالو بلي دري جري بعدين وحن تجي عدنا شركة دن أتصاب مالك سالي دري كله دم شقين جري السودان بهي ما السودان يعني قاري إتو بينا ملك السمات اللي مثل ما ميوان كتير يوم كسر جوابي ركوا ولا يدي بيجي ولا يثيري ثيري دي نوكو بينين وأنا كي يمدي بعدين بكسر كذا من شغلة تيجي شاف كي باشة أيام وين يدي شركة دي مركان كتير وحكي شركة ده مضاني إنه شقة جيسي بعدين وين شقة جي يروح له كتير يجوزي لا هم ولا خطي واحد نوشي حضرة بقال وين كأتو بيت التي قال حنا كو هو وين وحاجوين تجتجا ووو دل على دير وحاجو حجا قلا هي أضنا كت على البطن وحاجلو جرب بهرداد لوجو تجو محل را السودان مركز كبه حسيت هي لوجو تجا السودان مركز تجيل حسيت جت أبا مل يقو تير أنا ما أعرف إيش هذا أم باول كتجي مقرن والله برزانج يقو كسر سيني توح والبنا بري توح والله wadamada isku geeyo gabadhani waxay ka mid noqotay midaha ka soo baxay barnaamijyo fara badan oo ku aadan horumarinta iyo kaalin gelinta haweenka oo hormuud ka tahay marwada koobaad ee dalka Marwa Khadar Maxamuud Xayid hambariyo baan u leenahay gabadhii ugu horeysay iyada wada baabuurta jiidka nasteexo xasan idris hadii aanu wararka caalamka aanu leexano qodobka ugu horeeyay ku hadlayna waxa uu yahay isbahaysiga kurdiyiinta suuriya oo mareykanka taageerayo iyo dagaalyahanada carab ayaa sheegay in ay si buuxda gacanta ugu dhigeen halkii xarunta u ahayn kooxda dawladda islaamiga in la magacbaaday ee iraq ee faadumo ayaa inooga faloonaysa oo qodobkaasi iyo gacan ku haynta magaalada iraq ee laga wareeday kooxda daacish aad baad u maasantahay faadumo sidaaba qodobkan ku soo sheegnaba isbahaysiga kurdiyiinta oo taageero ka hesha mareykanka taageero siinayso iyo kooxda sida khaaska oo tobaran ee iyagu laga toobaro argagixisada ayaa si buuxda ah gacanta ugu dhigay magaalada xarunta u ahayd kooxda la magacaabay dawladda islaamiga ee daacish guushani ayaa timid shan bilood kadib markay dowlan ay ku wadeen magaaladaasi si rasmi ah ay gacanta ay maamulkiga ay la wareegan hawlgal nadiifina ayaa iminka ka socota magaaladaasi si lagu soo saari lahaa miinooyinkan wali aan qarxin iyo jahadoonka ayagu ku dhamaaleysanaya qaar ka mid ah magaaladaasi ku dhawaad waxana dhawaan la filayaa faadumo in si rasmi ah xukuumadda Suuriya ay u shaaciso in la soo afmaray dowlankii magaaladaasi lagu waday si looga saaro kooxda dawladda islaamiga daacish waxana ay socotay maamulka qolada daacish ayaa iyagu maamulkeegu uu magaaladaasi ku haystay muddo 3 sanadood ah gelinkii hore ee shalay kooxda goobtaasi ka dagaalamaysa ayaa waxay ay nadiifiyeen laba goobood oo aad u muhiimsan oo magaalada gudaha oo kamid ka tahay xagga garoonka kubada cagta iyo isbitaalada ka tirsan magaalada Araqa kooxda daacish ayaa iyadu oo gacanta ku dhigtay magaalada Araqa tan iyo sanadkii 2014 faadumo waxaan ogsoonahay in marba marka ka dambaysa isbahaysigu duulan xoogan uu ku qaadayay kooxda daacish ila magax bacday hadaba su'aashaydu waxa ay tahay waxa muuqatay in tiradu ay marnaba ay isdhimeen maxaa sababta fadlan
فاضم هاي ما كي داعش أي قبسة توكل بمجاله وحي أي دجينيين شرعي وشريعة ديجا أجراء أي كوب أي كقسبيين إن ذاتك أي فليان تاس وكبحسن دينتنا حنيفك وحيسدوا كلوس وجدينيين إن أما أي كحكوميين أم كسرجين ذلك عسي حكم دل أي وجر دل بأيو argagixin mo ay dadka ay kaga argagixinayeen oo goobaha ay markay magaaladaasi dadka ay dadkaasi ay afduuban waxa sidoo kale xusid mudan faarud mo in magaaladaasi ay u ahayd hoy kooxe kale oo jahada doona oo igu isugu imin jiray hadaba markay ay magaaladaasi qabsadaan dadka ay gacanta ay u galaan ama dadkaasi ay afduub ay ku qabsadaan waxay ay ku ajbirayeen faadumooy in ay arurtooda ay u toobaraan si ay qayb uga noqdaan kooxaad iyo hadoonka hadii fulin waayaan arintaasina waxay ku hanjabeen in ay kurka ka jiri doonaan waalidadooda waa waxaasi waxa dhalisay in marba marka dambaysay cadadkoodu uu sii kordho qodobka labadan ku soo qaadayno waxa uu yahay muslimiinta rohinga ayaa ka farxanaya dagaalkooda dalkooda iyagoo u sii jeeda dalka Bangladesh tiro intee leeg ayaa ka qaxay dalkaasi Birmani hay'ada qaramada midoobay ayaa waxay shaacinaysaa tiradii ugu dambeysay ee dadka ka qaxay ka cararaya dhibaatada ay u geystaan ministriga dalkaasi Birmania kaasoo tirada hadda gaadhay 582,000 kun oo dadkaasi laga tiray badan yahay ee Rohingya hay'ada qaramada midoobay ayaa walaac ka muujinaysa in dad badan sidoo kale ku sugan yihiin xuduuda u dhaxeysa labada dal kooxahani ama dadkani muslimiinta ah ayaa u suurta gashay in ay ka cararaan dhibaatada ay u geysanayaan ministriga Birmania ay kala kulmayaan iyagoo u sii jeeda dalka ay dariska yihiin iyagoo marka qaadkoodba markay u talaabayaan xadka u dhaxeysa labada dhinac ay halkaasi ay doonta ay saarihiin ay ku qaqarmato ay halkaasi ay naftu ay kaga baxdo waxa sidoo kale xusumna faadumoy in dadkani ay ka baxsanayaan san soo sheegay waxa suuqayo dhibaatada ay u geysanayaan ministriga dalkaasi diin soo dhaafnay waxa lagu soo waramaya in ku dhawaad 10,000 ilaa 15,000 oo muslimiinta dalka Rohingya ay maalba maal ka dambeysa ay u sii cararayaan dalka la dariska ah gaar ahaan xagga koonfurta ee xuduuda u dhaxeysa laba dal waa Birmania iyo Bangladesh mahadsanid Faadumo Cadaawe daawadayaal waxa intaas ku idil war wixii naga soo gaaray dalka iyo dibadda waxaan u mahadnaqaynaa dhamaan farsamayaqaanada iyo wariyasha iyo dhamaan intii naga qayb qaadatay hirgelinta warkan balse inta aanu ka bixin waxa idin soo gudbinaynaa muqaal aad u qurxoon oo caasimada jamhuuriyadda Djibouti taasi oo fursad inii noqonaysa in aad nala jeclaysataan oo aad nala daawataan quruxda jamhuuriyadda Djibouti ee gudan waxa